sagaalka maalmood ay bil hadii lagu daro ma qabsoo mise labaas marda ay ku jiraan meesh ku jiraan ma qabsoo mise wixii kale waa laga xallin karaa ciidamo loo diro sida loo diray hiiraan ciidamo in loo diro labadaba la qabto xoog lagu qabto force lagu qabto iyadoo si dardar ah ay ku bilaabatay doorashada xildhibaanada golaha shacabka isla markaana maamul goboleed kasta uu xusulduub ugu jiro ee sidii uu u soo saari lahaa ee xildhibaano matali kara shacabka iyo sidoo kale deegaanadooda ee isla markaana siin kara ee matalaad dhab ah waqtigii madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ay ku ballameen in lagu soo gabagabeeyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee ahayd 25-ka bisha Februari aynu ku guda jirno waxaa ka haray oo keliya 9 maalmood sidee haddaba suuragal ku noqon kartaa in 9-kaas maalmood iyo tirada xildhibaanadu aynu ognahay in ay tahay mid aad u badan in la isu dheeli tiro oo ay isu soo gabagaboobaan waxaan wax ka weydiinay shacabka ku nool magaalada caasimadda ay Muqdisho Soomaaliya hadday leedahay waqtiga ay soo dhameystaan unbaa doorashada la qaban karaa haddii gaal aw yiri waqtigaas ha lagu soo dham madaxda maamul goboleedyada iyo wasaaraha ku aha tuushiye shii Soomaali digato Soomaalidu hadday heshiiska dhigatay waxa iyaga isla le markay u soo dhamaato shirka ha qabteen hana soo dadaaleen kuwa inta dhimanaya soo dadaaleen way ku dhammaystiri karaan 9 casho haddii ay dadaalayaan maamul goboleed iyo caasimadda iyo mid walbaba haddii ay doonayaan inay 9 maalmood ku soo dhammeeyaan waxa iyaga gacantooda ay ku jirtaa dadku waa iyaga dalku waa iyaga hadday daacad yihiin waa ku soo dhammeyn karaan haddii aan Soomaali ayan ahayn ee howlo kale ay ku jiraana howlaha kale waa laga saaraa ugu horeyn magaciiga waxa la yiraahdaa Mahad Cabdi Faarax Mahad Baraawe waxaan u mahadsantiin telefishinka waxaan u mahadcelinayaa Shabeelle haddaan ra'yigii ka dhiibo oo cabiro waxaan u maleynayaa xildhibaanada hadda la doortay iyo kuwa hadda dhiman waxaa badan kuwa hadda dhiman waxaan rajaynaynaa doorashadu ma u maleynayaa aragtida ma qaba aniga 9-ka maalin ka dhiman jadwalkii ama ballantii loo ballamay ee golaha wadashi qaranka ay u ballameen in lagu soo gabangabayn karo because lambarka la doortay iyo lambarka dhiman waxaa badan lambarka dhimana badan laakiin waxaan rajaynayaa haddii 9-ka maalin ee dhiman in xildhibaano fara badan ay soo baxaan sida Koonfur Galbeed oo lambar fara badan laga filayo Hirshabeelle oo ku dhawaaqday 25-ka koor muxuu ahaa doorasho 6 kursi ah iyo isteedyada kale oo hadda sida Galmudug doorasho ka socoto marka ma umaleynayaa aragtida badan ma qaba aniga in doorashada lagu soo gabangabayn karaayo 9-ka maalin ka hartay intaas waxay suuragal ku noqon kartaa haddii dadku man oo shaqeynaya oo daacad ka yahay arrinta way qaban karaan waana lagu dhammayn karaa laakiin haddii mid walba lagu u laaban tahay oo ayagii midba midka kale taa uu tilaafaynayo laguma dhammayn karo 9-ka maalmood ay bil hadii lagu daro ma qabsoo mise bil hadii lagu daro ma qabsoo mise labaas marda ay ku jiraan meesh ku jiraan ma qabsoo mise wixii kale waa laga xallin karaa waxaan ognahay in maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu noqday maamul goboleedkii ugu horeeyay ee deegaan doorashadiisa labaad ee degmada Baraawe ku qabta doorashada xildhibaanada golaha shacabka halka maamul goboleedka labaadna uu noqday maamulka Hirshabeelle dabcan 4 maamul goboleed waa ay isu raaceen in deegaan doorashada labaad ay doorashada ku qabtaan Puntland ayaa ugu dambeysay oo maanta shaacisay in Boosaaso ay ku qaban doonto halka Jubaland ay dhawaan soo saartay caqabadooyinka haysta degmada Garbahaare balse lama oga sida ay taasi xal ku noqon doonto shacabka ayaynu iyana dhinac ka weydiinay Puntland waxay waa Riyo 6 kursi gar way qaban kar weydiin 16 kale boosadaan qabanayaa intaan 16 qaban karo goob waxa u fudud labada waxa u fudud meesha laga garowey 16 ka boosiyaalan qabanayaa yaa waxa weeye waa lixba hartan qaban karo weydi 16 ka boosiyaalan hadalkee badaa ma qaban karto Jubaland oo yirina anigu ku qaban karo Garbahaare ka hor kaas waxa weeye isagu Kenya waxa Kenya tiran baa marka qaadanay Kenya marka sugeynaa taa isaga warka Kenya ka sugeynaa haday amarto ku qabo waa soo amartay haday taa iska tagna waa soo tagtay wakiin bisa warkay soo gaaneysa soo xal kale ma leeso waxa ma waajib leh hadan wax ku miqoonsan yahay marka baad la maqlayay baad la reey baan maqlayay markii waa la qabtay ciidamada qabtaan maqlayay kaas ku miqoonsan yahay hadda kaga culus baad hadda doorashadaba waxaan u baqaynaa in la iska qabto labada la qabto ciidamo loo diro sida loo diray hiiraan ciidamo in loo diro labadaba la qabto xoog lagu qabto force lagu qabto bildaba qaato dawo kale ma laha Garbahaare iyo Kismaayo waa 2 gobol oo isxiga oo isku mid ah doorashada waa lagu qaban karaa Kismaayo haddii lagu qaban kari waadana
دقر بهاري هالو قبطه وح عذرة يا وح اللذا هو كتير تاني إمام وقطه دورسات إن القبطه وما مش عاقد كا دورسات مركز سيد اللو قمن لها من هلا قد دارو هالكاس هالكاس يا كتير تايو أنا وكام مرة بيو فتوت كايو وحيا لها سي وكتير كتان يدد كبري حال كذا ويان وحوي لا بد قبل واسك مد واس حجان هديك اسمها اللو قمن كريوا هذا تعب ربنا ما تكلم اللو إن اللو قبطه أنت كان اللو قمن كريوا هذا برا البرين ما وين قرب هاري اللو قبطه بروحه ولو قبان كرا لو قبان لو قبان كرا عبدو قبان لو قبان كرا عقو قبان لو قبان كرا أرين كان يوحى وكسو هذا يا أيضا دور شو إنك ما ملقب لا جد ذلك أي سدر در أحكو سعدان إسلام مركانا إن ده هاي كهيان ضد كدنا يا أرين مع السياسة دا سوماليا لما سوقة حلق الرسمي جا أي سوقة بجبو بدونته دور شو ده حلبانة دقلا شعبك سلا عم بقاده دور شو ده حكتي مدحوينها جمهورية فدرال سوماليا أما هجامين دونا سوماليا أفرت السنة إيسو سعوتو صفية عثمان عبدالله شبالة تي في مقدشو شركة هرمو تلكم وحي معاميش هذا أساميسا قيمة دميس بلاران حرموين كإنترنت كا يكارك كو هذا الكيادي كأنفع بلاس حرما دا عصوب إيه لباتن إيشان تسنتي وحا لغدقي أفر بقولو إمبي إيه 8 دقيقة أو كو هذا الكجودها حالك حرما دا بوينت 5 كان لغدقي سيداد بقول إيه كنتون إمبي إيه 6 دقيقة أو كو هذا الكجودها xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo konton fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 120 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo dhab boqol oo farriin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha